maxaa shirki afraad uu ku noqday waxaa ka horreeyay saddex shir shirki koowaad waxaa la qabtay 1960-kii dowladdii aadan caddaa dhisay guddigii koowaad ee afka loo qabto guddigii labaadna waxaa la dhisay 1965-kii andrew wisiba madax uu ahaa yuneska soo dirtay oo la yidhi bal wixii hore berigii hore go'aamadii aan la fulin laakiin guddigii ay tala ka bixiyeen bal sii amba qaado soo eega halkay wax marayaan markii 69-kii kacaanka uu dhashay guddigii saddexaad baa 70-kii la sameeyey oo shariif saalax madax uu ahaa oo dowladdii kacaanka ay dhistay dowladdii kacaanka iyo maanta waad ogtihiin waqti badan baa u dhexeeyay guddigii wax dhintay wax waxay noqotay gaboobay wax fogaaday oo dhoofay baahidii afkana way sii badatay marka sidaa darteed bay maanta lagama maarmaan u noqotay in guddi afraad dowladdu dhisto weliba aad baan ugu mahadcelinayaa doctor cabdiraxmaan ducaale bayle isagu talooyin buu lahaa waqti dheera in guddigan la dhiso wuu soo jeeday dhowr mar wuxuu yidhi afka si uu u yeesho meel loo noqdo waa in guddi loo dhisaa marka horta saddexdaa guddimood guddigan marka sidaasuu guddigii afraad ku noqday waxa su'aalah oo aan rabnaa inaan qorshaha ku darsanno saddexda guddi ee hore afkii bay qoreen ama sidii loo qorayay ka shaqeeyeen kadibna way hirgeliyeen guddiga maanta la dhisay afkii wuu qoray wuuna hirgashan yahay maxay tahay baahidiisa idinkaa sheegi doona idinkaa sheegi doonaana waxyar baan ka taaban doonaa dhibaatooyinka innagu hadda akademiyadu haddaynu nahay waana aragga buuq baa idinku wada jira meesha oo dhibaatooyinka afka laga qoray dhibaatooyinka afka haysta maanta ee nagu soo noqnoqda waxaa ka mid a dhibaato ka taagan xarfaha labalaabma guddigay u baahan yahay dad baa waxay aaminsan yihiin xarfuhu 7 inay ka badan yihiin soo baxay hadda waxay leeyihin 7 xaraf keliya ma labalaabatay way ka badan yihiin guddigay marka arrintaas dhibaatada kale ee nagu soo noqnoqotay waxaa weeyaan lamaanayaasha afka laba erey marka laysku nudayo maxariiq baa loo dhexaysiinaya ma laysku darayaa see la yeelaya ma la kala durkinayaa su'aalo badan oo guddi mooye cid kale aynu ka jawaabi karin ba akademiyada ka soo gaara midda saddexaad waxaa weyaan habqoraalka hamsada daa'uud iyo daa'uus iyo marka la qorayo dhallinyaradeena way isku daraan hamsada dusha la saaraya labada shaqal kale goynaysaa iyagu dhib bay ku tahay inay dushaa wax la doontaa midda kale dhibaatada afraad ee nagu soo noqnoqtay innaga aan diiwaan gelinay akademiyada waxaa weeyaan meeleeyayaasha ka'da iyo kuuda iyo la'da iyo u'da ereygay ku darayaan meeleeyuhuna uu ereyga ma raaco marka dhibaato weyn baa ka taagan arrintaa midda kale waxaa weeyaan adeegsiga afguriga afka marka lagu hadlayo iyo marka la qorayo nooma kala soocna yacni waa dhibaato waddanka haysto waayo waad ogtihiin oo dhallinyarada waddanka hadda dadka ugu xoog badan oo dhallinyarada hadda waddanka hogaaminaya waa 40 jir aan weligii dowlad arag ama sharci dowladeed aan arag saxaafadda iyagaa wada qoraalka iyagaa wada meel walba iyagaa ku jira macalimiinta iyagaa ah iskuullada iyagaa ku jira jaamacadihii iyagaa ku jira marka waa dhibaato weyn weyn midda kale waxaa weeyaan xuruufta lagu soo kordhiyey waa dhibaatada lixaad xuruuf baaba lagu soo kordhiyey af soomaaligi aanu guddigii hore ogeyn 26-kii meeshu 2-3-kii cod ee 26-kii shibane iyo shaqaladii baxaa ahaa iyaguna 10-ka ahaa 5-ta ahaa marka iyo hamsadii marka laysku daro 2-3-ka waxay leeyihiin waa in lagu soo kordhiyaa codad baa ka maqan oo b-da iyo v-da iyo z-da iyo kuwo kale loo baahan yahayba guddigii waxay leeyihiin waxyaabo badan bay ka tageen marka dhibaatooyinkaas oo dhan iyo kuwo badanoo idinku aa sheegi doontaan baa guddiga u yaal waana lagama maarmaan dalku inuu guddi lahaado afku uu lahaado loo noqdo inuu yeesho haddii guddigan la dhiso faa'iidooyinkiisa wuxuu diyaarinayaa buugag naxwa ah naxwaha ayuu gacanta xeerka afki wey ayuu samaynayaa wuxuu samaynayaa xeerarka habqoraalka midaysan waa standardization wax la yidhaahdo guddigan haddii la dhiso wuxuu odhanayaa erey walba oo kombyuutar ama xafiis dowlad ka soo baxo saas waa in loo qoraa waa midaynta qoraalka waa standardization midda saddexaad waxaa weye inuu sameeyo erey bixin luqadda ajnabiga waa in ereyo badan baa nagu soo kordho carabi oo ingiriis loo talyaan loo faransiis leh oo loo la'ayaa xafiisyada dowladda ay u la'ayiin erey ku habboon af soomaali ah guddiga waxyaabuhu qabanay taasa kamid inuu erey ku habboon uu sameeyo
inuu dejiyo qaamuus qaamuusyo badan baa la dejiyey haddana qaamuusyadii mar walba sida afka ugu koraa waxaan u baahannahay qaamuusyo in lagu daro ereyo kale oo badan oo weli qaamuus aan gelin ayuu baahan yahay guddigu wuxuu kaloo u baahan yahay guddiga loo dhisay haddii la dhiso faa'iido la helayaa inuu tababaro su-aalaha ugu badan in haysta shaqaalaha dowladda shaqaalaha dowladda tababarkoodii waxaa weeye sida habqoraalka wax loo qoro waa inuu tababaraa guddiga oo qoraallo wax lagu tababaro uu soo saara ma ahe weliba waxaa ku jira baahi jirtay berigii afka la hirgelinayo annaga aragnay halkan akademiyada shaqaalaha dowladda iyo ciidamada laftoodadaan waxba qori karin waxna akhrin aqoon baa ku jira oo rabo af soomaali in la baro iskuul intii meesha looga sameeyo ay galaan oo la baro way ku jiraan waxaa kaloo laga faa'iidaya waxaa weye inuu ilaaliyo horumarinta afka inuu ilaaliyo afka inuu ilaaliyo horta defender uu ahaado guddigu haddana horumaryana uu ahaado labadaa dabeecadoodba inuu lahaado afka inuu ilaaliyo xagga kalena uu horumariyo